guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland Sid ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta shan kursi oo dhowaan la shaaciyey, kuwaas oo kale ah Hob 136 oo ay ku tartamayaan Cumar Yuusuf Qaladiid iyo Cabdifataax Cumar Macalin, Hob 130 oo ay ku loolamayaan Mawliid Cabdi Maxamuud Haboon Xasan Tiifow, iyo Hob 112 oo ay sidoo kale ku tartamayaan Cabdiqaadir Maxamed Ucays iyo Daa'uud Cusmaan Al-Ghazaala. Waxaa sidoo kale musharaxiintii maanta shahaadooyinka la siiyey ka mid ah kursi ay ku tartamayaan musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo sidoo kale musharax Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo ku loolamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 72. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Eber 79 ayaa waxaa ku loolamaya labada musharax ee kale ah Maxamuud Muxamed Cumar Kuulow iyo Bashiir Nuur Xuseen. Dhammaantood kuraastan musharaxiintii ku tartamaysay ayaa maanta la siiyey shahaadada caddeynaysa musharaxnimada ama inay u tartami karaan kuraastan oo doorashadooda la qabanaya maalinta berri ah markii ay soo idlaadeen howlihii shaqo ee ka socday xafiiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee Sid. Ayaa waxaa warbaahinta Jubbaland la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Sid, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, kaas oo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay howlo muhiim ah qabteen guddiga. Waxa uuna sheegay in haatan ay diyaar u yihiin sidii ay u qaban lahaayeen maalinta berri ah doorashada dhacaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22/2022, Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo gabagaboobay diiwaangelinta shan kursi musharaxiintoodii odayaashii xildhibaanada ku codayn doono shantan kursina waataan shaacidnay ee aan bulshada la wadaagnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan sugaynaa oo hadda noo bilaabatay iyadana oo dhinac kale ka socota diiwaangelinta musharaxiintii ay soo gudbiyeen odayaasha shanta ahaa ee kursi walba oo shantan ka mid ah kursi shan bay ahaayeen odayaasha wax soo xulaya. Marka kursi kasta oo shantan ka mid ah, shan bulshada mataleysa ama beesha kursiga iskale mataleysa oo soo xulaysa ayuu leeyahay, ayagiina waataan shaacinay ead aragteen. Waxaan ka sugaynaa ilaa caawa ilaa galabta inay noo soo dhammaystiraan ergada. Doorashadu berita qabanaysaa insha allahu tacaala, ayaan qabanaynaa insha allahu tacaala. Allah noo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu siday awalba Allah uu noogu sahli jiray inuu iyadana noogu sahlo iyada iyo kuwa kale noo harsanba ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay guul iyo nabad iyo is-imaansigi iswalaalnimo allaha nabada siiyo iyo barwaaqo abaarahna allah naga dulqaado. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.